السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعد سلام لمن صحابتي الغالية أصحابتي الغالية سيتيهين أم في عنتيهين أم النبات خبتين إلهي إذا كي سوايدي رجينا أمالك سعدون كجوبتان قير إيه فرحات لسود دواده ولكم ولكم سقصو نقط كلو ونكسن وماموان إيه مركلة إيه جنال كيني ماموانو إيه صاحي بدقالية سيلا يا قرابة ملا في عيني هاي ملا نبات قبا إن شاء الله مركو بادي مر لبات وإذي رجينا هورا وحلو يري لبا كلا بريبي كلا ورلا سود بادا أمور تقير الله نوغ ديجي هاي ويلكم ويلكم ما انتو حاندين ودا بروغرام كلا بروغرام كان انتا نقلين كهر بعد السلام وحان ربا انان اذن كده بجيو رالي قلين رالي جلين بوحدة إيجا قبصدة قير الله عدسيو قف كي جانالك إيجا لا سعودة إيو قف كان قدال وغسو قليو فيديو غامبا قير الله عدسيو إيجا رالي أحادة سلان سران إيجا قدوم جانالك كان إي جانالك سوسكو إيمانانا وحان إيدين كو أديغو الله إيدين بركيو وماموان إيو مركلة ويلكم ما إذن لي هاي قيري فرحة لسود واذا بولا جايسك أما رالي جلين تاان وذا إيدي كدب جينايا برنامج كهرت هو برنامج عن أقول تلاقي لنا أن كل بقن عيو دمان ولا لها إلى سوحيريرو ملك استأذن كجوجان صاحب يالو قير الله إزية هرت عن أرنب إيجاري جد بيمد رنتين عاد عن أقول معرفتي أن ويقول أتكاد مرك أرن كان محوي هاي أرن كان وحوي هاي aniga iyo waxaan qabto iyo dadka la soo xiriira dabiib iyo dadaal iyo arrinka ina kala haysto marka waxaan rabaa go'aankayga insha Allah bal hadda aan gaaro xilligan inaan idin la share gareeyo dabadeedna ay noqoto insha Allah ibn aadam lama qancin kare inaad bal ka yara qalbi qanacdaan programka private ka ah ee dabiib iyo dadaal qaybtiisa public ah channelna wuu leeyahay intana wuu ka baxaa maamulana iyo saaxiibada qaaliga su'aalahan ka jawaaba wixii aan ka gaaro nafaqooyinkan tilmaama intii aan ka gaaro ka soo qaadka ilaahay ba iska leh wax khayr la allah iga soo qaado aamiin ya rabbi adinka niyeystay isla tacaalka ee aniga igu xiran ee igala socda social media hane wax khayr la allah iga ee allah idinka kulmiyo allah idinka la kay kulmiyo كلمه دائما كرا الله يسكلا كاي كل مي ذا سو ودم لوكين فور ان شاء الله اي سو دو هذا مركا خير يفرح السو دو هذا ولا ليالو صاحب يالو قبل هيجي وخير الله يدسي انيغا وايدين شيغي كون يكو جير قف ولب ما او جوابي كرا قاسهان قفكا قرالكو هادلو اما قبلها وعتمايو وايو مر ولب مهلي كرا fallan iya leegu qasbin inaan nambarada wada xiro oo break ka qaato oo sida YouTube leeyda kale aan u adeego oo just idin diga program ka badina iska baxo waayo programka inta haysata already masha Allah eh nambarada laga balansado marka waxaan rabaa inaa idin sheego wax kala maahane aniga horta completely waajoojiye qofaan Amazon ka adeegan inaan la shaqeeyo aniga waxaan tilmaamo website kaasa laga hela marmar waa ka qaada booking ka gabdhaha website yada kale ka adeegan karo website yada lama soo koobi karo nafaqada gado soo soo dhawaada welcome welcome waxaan u joojiyay gabadhaanan Amazon heli karin waayo wax walba isku taxluuji say rabaan Amazon waa hol fududayn waa halka aan nafaqada kaaga tilmaamay gabadh oo u dejisan yahay dabiibkana balansa karto waa u sahlan yahay ka bacdi nafaqadi waa u soo dhigay ama markaan la shaqeeyeen siiyay hore u dalbatay waa loo keenay waa bilowday allah u daaweeyo danaheeday raacatay nagu kala wad laakiin gabadha aan website ba ka adeegan karin Amazon aan haysan website na ka adeegan karin cid hagar li'i waxaa la yiri biyo saacbadaada looga dhargaa hagar li'i gabadha aanan uga adeegan karin ama cid uga adeegta aanan heli karin aaladda maxaan u qaban karaa aniga mid kale qeyr allah ay siiye 900 ummada soomaaliyeed waa dad wax farii ku raadina walaalayaalo qeyr allah ay siiye waxa farta ku fiiqda waa lacag
waxaa raadinaysid waa nafaqo. Nafaqadiha sidii roobka cirka kama soo daadanaysa, roobkaaba la yiri waa rabaa, roobaa lagu waaye, kheyr allah idin siiya, intee ka imaahe. ciladihiya la sheegay, saasi waxigiin, saasi waxigiin, saasi waxigiin, wixii u roonayne ma la gada karo. Waa idin baryaa, kheyr allah idin siiya, programmada dhan waxaan rabaa inaan bedelo. Habkaa dabiibkaaga ugu tabaabashaysa leed aan wax kaaga sheego. Waan qala laheeda iyo wadaad u wici laheeda iyo mara karsan laheeda, anig adinka saaxiibaan nahay. Haddee dantaada yar tahayna allaha korkaa dhigee, waa kula talinaa, talada qaado, talawaatii ilaahiye. Haddaad wax haysatana waa kula talinaahe, waxaaga allaha kuu barakeeye, adoo wax haysta xataa qof aan wax haysan camal u dhaqan. Cidla ceebtaada ma sheegto, aniga dhiirigelina iigu imaatee. Eed ma iigu imaanin, anna inaan ku eedee maaha, adna inaa eedaysid maaha. Marka waa kala baxaynaa. Soo dhawaada masajaa usoo kacaa shanta qaaradood. Markaan qadka soo galbo masajaa arkaa, masajadaasa akhrisanaa oo dhageysanaa, dad badana iskale 99 waxaa idi dhahaa su-aal iyo jawaab. Insha allah intuu ilaahay iga garasii waa idinla sheer gareynaa. Laakiin su-aashaada ha hufnaato, salaan ha lahaato, ha macaanaato. qof dabacsan ahow, aniga qof neerfisa wax ma uu qaba kari. adaan kula hadlaa qof kasta ila soo xiriiraan la hadlaa. qofkan bloogayo sorry, dadkii dhan bloogay u baxeen juf. waayo dadka qaar way degdegaan, waa ruud, way ordaan, way eedeyna. walaalayaalo ani wax ma haayo, ilaahay gacmaha loo rogto, ilaahay labada gacmood ha loo horsado. owlaad ilaahay baa haayo, caafimaad ilaahay baa haayo, hormoon toosan ilaahay baa haayo. allah wax bixiye ilaahay talada u dhiibta. midda kale waxaa idinka codsanaa, degdegta sideedaba ma kuu fiicno. gabaryaha waaye aragso, af xumo ma kuu fiicno, degdeg ma kuu fiicno. wadaadkaaga wuxuu raalli ka ahayn, ha sameynin. noloshaada raalli ku noqo, anigana waxba kuuma haayo. khayr allah ku siiye. dadka qaar ay dhahaa maayi jawaabti, jawaabteyda kaliix ma raalli ku noqone. gabdho badanaa meeshaan fadhiyaan oo madluun oo aniga igu xanaaqsan ama aniga iga soo xanaajiye. maxaan kuu qaban karaa adigiiba haddaa wax qabsa karin, ani maxaan kuu qaban karaa? qaybta inta youtube-ka igala soco. haddii youtube oo kugu filnayna ballanaa la dhigtaa. waxaa ballanta dhigata gabadha online shopping samaysan karto, ee aaladda wax ka gada karto, wixeedaa wax loogu daraa, nafaqadeedaa loo tilmaama, waa cuntaa, waa cabtaa, ilaahay barisa, gurigeedii nolosheeda raalli ku tahay. anigana nin lama shaqeeyo, 100 nin oo ordaysa arkaa oo dhahaysa icaawi icaawi, allah idin caawiyo. dumarkaaga ama sowjadaada ama walaashaada hadday bookinka kuu samayn karto, ilaa bookinki maaha free, waa wax qarash aa la bixaysid. hadhowna nafaqadii aa online ka dalba kartid ama amazon, ani waa idinla shaqeyn karaa. laakiin ani adiga toos intaa u wada hadalno, hawshaada ila gara ah ma ii sheegi kartid raalli ahoo. saasa aniga dhinacaas uga dhoorsanahay. amazonka marka waa dukaan, ilaahay ha ku dara daawo. qofkii ilaahay baryaayo nafaqada cunada la cuno iska bedelo, nafaqo fiican ka gadanayo, meeshaas waxaan laga helin malaha. qof nool oo socdaan lagu dhexgadayn maahane, wax kasta waa laga helaa. marka gabdhaha aniga ila soo xiriira oo amazon maxaa la dhahaa dhahaa, haddana in loo jawaabo rabo, habaryaaloo kheyr allah isiiye, maxaa idiin qaban karaa? aniga hema sidii neersariga idin celceliya, 10 maan dhigaa. amazonka saan waaye kan waa maan dhaha. amazon waa dukaan sidii dukaanka xaafadaadoo kale, waa laakiin waa dukaan aaladeed afrika laga ma helo. aniga waa joojiyey inaa reer afrika iyo carabaha qeybo kamida aan la shaqeeyo. macal yurubtan dad jooga qaarkood waa joojiyey. hadda jarmalka haddaa joogtid completely ma kula shaqeyn karo. waayo qof kaste oo u baahan in aaladda la fahansiiyo, qarash haysanin, wixii gadan karin, ballanti dhiga karin, saaxiibay ma kula shaqey kariye. allah kuu kaalmee, dhiirigelinta channelka ka uruurso, ilaahay gacmaha u hoorso, dhaqtarkaaga la xiriir, ilaahay wuxuu kuu qadaray cun cab, gurigaada ku maaragtay naso. laakiin dabiibka yaa soo gali kara mataqaanaa? gabadha shaqaysato, gabadha midda kale wax isku ogol, gabadha cunto soomaali insha allah cawda u jarayso, wixii loo tilmaamo iyadoo ku raaliya gadanayso. alla ilaahay waxaad ku xanuunsato allergy ku leedahay ama korka xasaasiyi kaaga kaxayso, iska dhaaf.
mid kale gabadha barashada usoo kaba yaraysatay haddii ilaahay ilmasiiya waxay u daran baranayso si ay u dhaaftay berri waxa u roon maanta raadsanayso oo raacanayso waaydii kaasaahe midda kale gabadhii ninkeeda oo siboodayo dabiibka waa ka dharagtay waayo laba qof oo isku duuban hal qof oo keligiis qowqowle wuu dhaamaa marka kheyr allah isiiyo aniga waxaan arkaa xagar dhagar xanaaq buuq qub qac dagaal dood eed habaar ma soconayso meeshaa meel nafaqa laga tilmaamowa ama talooyin ay ka baxaan waa tala waatii ilaahee please and please naftaada ha dhibin haddaa channelkan ka faa'iidid iyo haddaa channel kale ka faa'iididbo waxaa faa'iidid qaado ha dayicin laakiin ila hadal taleefoonka aan maanta oo dhan dhibaatadeeda kugu shubo saasaa xal u arkaa oon ku nafisaa waaba baantayba haddaan xoogaa kuu sheekeeyo ma soconaysahe ugxaanta hoo ee rabtaa nafaqay rabtaa barashay rabtaa leebalada hadda ka sheekeyno hormoonkii brogramkeeni privateka ahaa ee hadda noo socda ee ahaa maxaa ku idhahdaa waayo arag hakaday geliyeen gabdhihii waraabka raadinay gabdhihii nafaqada raadinay gabdhihii hormoonka raadinay hakaday iga geliyeen baryo ha baryareeyay 20 xalqad oo mara baree ka qaado bliis brogramkii oo waanooyinka oo dabiibka laga hadlayay hormoonka noo soo celi hadda hayaa waa dadkay shaqada u socota gabdhahan aa ku haminaysa luuqa ay fadhiyaan iyo nafaqaday kala qaadanayaan yaawa waa gabadhii i ballansatay gabadha kaarkeeda lacag ugu jirto wixii loo tilmaamana gadan karto ama sawjkeeda loo tilmaama ama iida tilmaamanayso midda kale dadka i dharara markay isoo wacaan ee neerfiska ah ani maxaa kuu qaban karaa adoon ballanna dhigan karaynin adeegan iyo qodow kaa jirana aana sahal ku fahmaynin anigana waxaa ii raadinaya sidii bal dhalatay maamo waano ii jawaab maamo waano ii jawaab markii laguu jawaabane sorry ilaada ma awoodi ama intaasaan kula hadlaan lee rabaa maxaan sameeyaa marka waayehe waa kan hadal maa igu yar ilaahu carabkii cindiga ii xifdi oo anoo wada xifdi dhammaan youtube-ka amaad waa kuu sheekee waa ku waani waa ku dhiirigli waa kaa tegay haddana waa soo noqday waa ku waani waa ku dhiirigeliy waa kaa tegay waxaa u maleynaa channelka ugu videoyada badan leh inuu channelkeena ka mid yahay because 100 channel ee soomaaliyeed ugu videoga badan waa 3,300 oo video ka badanaa meeshaan taalo dhankaa rabtid ka gal waanada rabtid ka qaado I hope inay ku qanciso oo jacayl iyo farxad iyo dhiirigelin aa ka qaadid kheyr allah isi welina waa idin soo dhaweynaa gambarkaaga soo jiido anigoo brogram dhan wato insha allah anoo brogram wato oo waayo arag bilaabay oo idin dhahay xataa waqti dheer oo socona ee dadka qaarkood ku nastaan ee dhegeystaan ayaa dhexda looga soo dhacaa layidhi maya maamo waano 2021 la marooyaa annaka dhaama jaanahay caado fiican mahayn ugxaan ma kori karno bliis waayo arag xoogaa gadaal u rid 20 xalqad waa helnay waana noo sii socdoona hormoonkii noo dhexgal maalin dhexdaasoo dheerayna waxaan soo dhejiyay hormoonaadka layska baaro hormoonaadka masoo dhejiyay qaybaha hoosoo dhan waxaa umaleysaa dadka inay hurdada ka wada kaceen dhanka whatsappka qaas ahaan badi hormoonkiyaa laigu soo celinaa maantao dhan waa soo baarayay masaxsanooy waa baarayay masaxsano isla tacaalkiin hee lama rabo marka kheyr allah idsiiye wax badana idin ongolaha dunida daafaheeda kheyr allah idsiiye waxaa idin dhahay duceysta qudaar cuna ilaahay barya ibni aadan wax ma haayo walaa aniga walaa qof kale adaanba haynba caawa haddaad hormoon isku toosan iyo caafimaad isku toosan gabar walbo u baahan ee heli karto yaa ka hor joogo waa cidne marka ilaahay ha la baryo hana la sabro xasilna ha la noqdo dad badan balaad bresherkaa ku kacayo dabiibka markii la ballansado maaha sheeko nafaqaa la gadanaa nafaqadiina aniga ma gadee waxaa ka gadanaysaa online midda ugu fiican adduunkaa heli kartaa haddii ilaahay qarashkeeda ku siiyo soomaaliya waxay tiri faashi nin haayo aa qoray goyn karo aniga waxba yaan lay eedin waxaadan aaladaa ka gadan karin aniga maxaan kuu qaban karaa heer waxaan gaaray hadda dadka qaarkood oon aaladda waxbaba ka gadanaynin inaan dhaho soori habaryar ama wadamada qaar aa u qiyaasa inay aaladda waxba ka gadanin marka gabdhaha qaar waxay dhahaan habaryare dhib male farmasiyeygan ka doona doonaa wixii nafaqa inaan bartaan raba saan suuqa uga doonto dhiiragelintaada iyo memberka inaan soo galo intaasaa iidana
waxaan kaa heli waayana dhib ma leh, ilaahan ku aqaana, ilaahay meel kale iiga sahlo. Aamiin ya rabbi. Ani waa idin soo dhaweyna channelkan, channel kale meel kasta soo dhawow, khayr allah isii, laakiin ha iga xumaaninina aniga gabadhaanan ilaah hadlin oo idhihin maamo waano, ani waa shaqaystaa saasi saasi wax iga yihiin, habar yaray aaladda waa ka adeegtaa, ama qof hagarli i iga soo dhuraan heli karaa. ilaah ma soomaaliyana dhex taagnaatid, waa i ballansan kartaa, waa i hormoonkaana riixaysid. waxaa laga yaabaa inaad indiya u aadid, inaad turkiga u aadid, inay kumanaan kaa baxdo. laga yaabaa inaad wax yaroo dabiibka iskaga naashnaashta, adoo da-daada durugsanta ilaahayba wax kugu siiyo. yaa ilaahay kaa xigo, ilaahay cidna kaama xigto. allah ha kuu sahlo amuurtaadu, abshira dhammaanteenba. aamiin ya rabbi. waraabkaagana habar yar adiga iyo su-aashaadii ku xiran tahay. maxaa kaa maqan? ma caadadiya? ma uxaantiya? maxaa kaa maqan? ma tabarta guuda? ma caafimaadka guuda? ma quruxdii hanaankiya? meesha meel laga nafaqo barta waaye, waa iskooloo kale. ciwaankii aa ku gadan laheed waxaa baratayne waa lagu siinaa. ilaahay ha kuu sahlo. mararka qaarkood horaaba loo dhammaystaa nafaqooyinka qaar. gabdhaha ugxaantooda zeroga garaacday, ama sarjkooda biyihiisa maba dhaqaaqayaan la dhaho, nafaqooyinka ku haboon aaladda xataa waa laga dhammaystaa, hore looma helo. marka waa inaad gaar iigu sheegtaa oo tiraahda sheekadeeda weli waa adag tahay, ood mar walba soo noqnoqotaa, oo waxa kaa qaldan dhan kastay tahayba ila garo aad sheegataa. afkiisa waxaa layidhi qofkaan ku cil bixin, hadda ilaahay ha u kaalmeeyo. allah noo kaalmeeyo mar walba. afkaada ku ciilbax, raximkaaga waxa ka qaldan adaa garanaayo, waxa u saxan adaa garanaayo, indhahaada ku macalinay soomaali ku tiri ilaaha garanaaye. marka saaxiibayaalo, aniga go-aanaan qaatay, iga raali ahaada, iga xumaaninina gabadha inta qadkayga soo gasho aan daqiiqada iiga warrami karin baahideeda, quruxdeeda ahaa, hormoonkeeda ahaa, caafimaadkeeda guud ahaa, caafimaadka gaaree fertilityga ahaa, habar yaray sori waxba kuuma qaban karo. midda kale, brogaraamka aad u cashir bixinayso ood iskaga kay warramayso waa private, dadka isnaashnaashaayo aa tago. gabdhaha quruxdooda celcelina, hormoonkooda celcelina, brogaraamkaasay ka nafaqa qaataan, wixiina waa inaa gada kartaa. qofkii lacag haysto aa nafaqada gadan karo. saasaa dhiigga lagu nadiifiyaa, hormoonka lagu nadiifiyaa, ugxaanta lagu koriyaa, quruxda iyo hanaanka lagu celceliyaa. maanta markaad timaha intaa dhaqdo isku xirto, iyo markaa koofeer tagto isku mid maaha, markaa nafaqo cunto caadadaada xataa isku mid ma aha. marka khayr allah isiiyo dadkiioo nafaqo cunaayo, bariisii baastaba waa nafaqo, haddaad maanta cunin khataraa gelaysaa. marka bariisii baastuhuba magac nafaqay wataan, magac cunay wataan, laakiin gudahay daxal ka dhigaan burada, infekshinka, ciladaha caada qalqalka. maxaa keenay? cuntada bilaa fitamiinka, carbohydrateka, rig isku siinayna waa. marka iga raali ahaada videogan meelaa dhiga ilaahay idinkiisa. khadkayga haddaa soo gashid videogan soo dhageyso, 100 jeerna waa idiin duuba video socon oo kale ah. gabdhaha waa iskay daba marsiiyeen, weli waxaa maqli jiray dadkaa badan iyo maxaan kule biyo kaa badan ba way ku qaadaan, mise waa ku hafiyaan ma aheed. owlaad ilaahay baa bixiyo dabiib iyo dadaal, inta ilaahay owlaad ku siiyey ilaahay baa u sahlay. aniga adeega leen ahay, waxaan kuugu adeegay ilaahay hadduu kuugu suurtageliyo mataano, maasha allah ilaaha ku siiyey. haddaadan uur qaadinne, aniga uurkaas awalba ma kuu yeelaynin, adigii nasiibkaadaadan ku qaadin, laakiin kulligiin inaa qaadiin waa idinla jeclahay. owlaad khayr qabtoo saalixiina, uuray uur lama dhehe, uur khayr qabo. marka haleega raali ahaado gabadha rabta inay isla tacaasho, horta waa inay noqotaa gabar waxhaysato, haddana ogol inay ballanteeda dhigato, ogol inay nafaqadeeda gadato. insha allah diyaar u ah ugxaantaas inta sano ay ku qaadato korinteeda, ama inta bilood inay dhexda kuu xiran tahay. daf aniga ha isoo dhihin adoon dhalo maleba gada karin. raali ahow, waa yaabi oon irkiga. gabar kasta waxay rabtaa in maanta oo dhan ilaahay howl u taalo inay aniga i weydiiso, goormaa uurka qaadaa? weli uur ma qaadin. ee ani maa og odagaaga kuu tegay, xataa kuu tegine. waryaa islaane, ugxaantaada daxashi ma ka bacda? ma korte? ma soo baxdaa? qaabkeedu waase? gudaha ugxaanta karomosoomkeeda lay weydiinaa? dhaamaj miyaha u malayne? ee ora dhakhtarka soo laba ogow, waaga ii imaanaysa. hadday daxalaysatay, bal ballan kala dhigo, lacag kala dhiib, dhakhtarka u tag,
orodoosu ogow qaabkeeda. Maanta diyaar miya? Tii Ilaahay ilmaha ka guntaay may kuu noqotay? Qadartii bas lee maa kaa dhiman? Weli faanoole fare ka moqodna miya? Ugxaantaadi ma fog tahay? Weli leeballadeedii meeshii laga rabay oo uur qaadista sahlinaysay maaha miyaa? Adiga nafaqadii saa isku tihiin? Farxaddii, ducadii, jimicsigii, wixii la wadwaday oo dhan saa isku tihiin? Walaalayaalow qeyr Allah idinsii, aniga waa nooga. Enough is enough. Waxaan u malaynaa sheekadan haddaanan waxba ka qabanin aniga caafimaadkayga usoo socotiin. Allaheya ka Allah, maxay tahay ugxaanta lasoo bixina oo damajka ah ilmaha laga raadina? Kor Alla, markii testiga lagaa qaada lagu yiri ugxaanti waa daxalaysata, waa damage, waa daciif, beerisna waa wada beesale kaa baxoose garabkaaga Allah galo. Ma diidi inaad nafaqaysatahaa, soo fiiri IVF hadduu Ilaahay kuugu hagaajiyo, good. Laakiin dabiib iyo dadaal dawada taalo ballanaa loo maraa, nafaqadaanoo dhan bukinaa loo maraa. Hadhowna inaad fuuqsataa lagaa rabaa, inaad isku shiidataa lagaa rabaa, inaad Ilaahay talada saarato, inaad ducaysato, inaad qalbiga dejiso. Meeshaa meel waana wa waana qofaan qaada karnaa maanta dhan raadina. Habiibiyaalow qeyr Allah insiiyo, ilmaha Ilaahay baa bixiyay, maamu waana ma hayso. Meeshaan kumanaan ilmo waa lagu dhalay, niko Ilaahay siiyaana dhalay. Khayr Allah insiiyo, hormoon baaba'ay oo nag nagiga la yiri albaabadiisa laysku dhufto menopause hataa la yiraa soo noqday, because shalay koob shaax oo cadaysaa cabaysa laba xabo rooti ah. Maantana quraacdaada camiran, jirkaagiyaa qoyay, qoyaan keenay, aakhirka caada keenay, ugxaantii hurdada kaaga kiciyay. Waxaasoo arrina yaa u maray? Ugxaantaadii shalay seexatay inay maanta dahab noqoto, wadadeedii yaa maray? Dadaa rooraya mashiinka treadmillka ku ordaa dawdawdawdawdo, adigoo tartiib luuda iyo qof roora oo madaxiisa dhidka imaado lugaha taga, isku mid ma tihiin? Gabdhaha qaar dhakhaatiirta ay ka yaabsadeen. Dhakhtarka xaafadeeda rekoorka waxa ugu jiray ama ugu rekoor gareysna inuu burooyin laheed, burooyinkii maanta iska soo baabi'isay. Odageeda shahwada inay ka dhamaatay ama dhaamish tahay maanta waatana iyadoo millionsay carraysaa. Maxaa keenay? Waa isnooleeyeen, waa isnafaqeeyeen. Gabadha aanan intaas dhexda u xirnayn oo tartiib xasil wixii xaala u naashnaashaynin, walaalayaalo maxaa kuu qaban karaa? Cagihii la dhaqaa nuuro, cagihii inta lagu soo qaraafo maanta oo dhan sariirta lala korane ayagoo majaafahay meesha kuu yaaliin. Marka ani iga raalli ahaada, aniga waa daal enough. Videogana meel idii dhiga, ballan markaa rabta videogan dib ugu noqo YouTube soo dhegeyso, ama haddaba YouTube ka soo dhegeyso. Haddaa YouTube ka soo dhegeysato ani irabtane, naashnaashka dabiib aa rabtidne, insha allah videoga soo qaad. Videogana ka soo dhergay, cagwareejis ma wada maamawaano. Aniga dabiibaan rabaa, waa shaqaystaa, adna waa ku ballansan karaa. Ilaahay idinkiisa nafaqadeedana nafteeda ka hagramaa. Khalaas, dhaqtar aan waxba kuu qabaninoo bacrim isku siinaabo kiintaa lacag waa ugeynaysay. Iimaan Allah uur buuxiyo. Ani nafaqaan tilmaamaa, raalli haddaa ku tahayna aad baratida soo dhawaaw. Dhaqtaradaadane u noqnoqo, halmara u tagaa, ebedkay ma jirto. Ilaahay maalin kastaa la baryaa, halmara Ilaahay baryaa ma jirto. Waa may salaad walba Ilaahay bari, cirgaduud kasta Ilaahay bari. Dhaqso danahaaga raaco, maamu waanana wax ma haysa. Nafaqadaa laga bartaa, YouTube-na waa kuu fadhidaa, gaarna waa kuu fadhidaa, iyo gooni intuu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan maasha allah ii dheh, xaasid ha igu noqonin, ha i caynin, ha i habaarin, ha i liidin, ha i maagin. Khayr allah ku siiya, hadhow cafisii masaabixina iweydiisatid waay, maxaa saaxiib ku naadaadan maasha allah ii dhehaynin. Khayr allah ku siiya, aniga waa isoo kartay, waa daalay, weliba qadka waxaa soo gala qaar haddii halow aan dhihi waa ihabaaraa. Waa daale, bliis, haddaa habareeltaha isoo raadinin, haddaa caytantaha i raadinin, haddaada waxba haysanin ilaaha wax bixiya waa kuu duceynaha i raadinin. Gabadha shaqaysata oo aaladda ka adeegata oo Amazon weliba ka adeegata baasaan qaabilaahe, ha igu kicin aniga. Cafi caafimaad, I love you so much. Qofkan waxaysan allaha ku siiyo, qofkii waxaysta allaha u barakeeyo. Duca inta idinla fadhiyaan. Ballan markaa rabtidne geed ha ku soo gabanin. Waa inaad ii sheekeyn kartaa oo ciladaada 5 daqiiqo 10 daqiiqo iiga sheekeysaa, ballantaadan aad dhigataa dabadeed. Cafi caafimaad, hee, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.